ah oo dhawaan maamulka Soomaaliya sheegay in ay la wareegeen khadka internetka ee loo yaqaan top level domainka ee gudahaanba ay Soomaaliya wada wadaagto ayaa maanta xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka tiknoolajiyada iyo boosaha waxa uu sheegay in ay Soomaaliland ka gurtay khadka mareegta internetka dadso oo Soomaaliya markii hore la isticmaali jiray isla markaana Soomaaliland ay u wareegtay khad cusub oo internetka ay u isticmaali doonto maan jaamacadaha shirkadaha baananka ururada maxalliga iyo kuwa dawliga ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuwa saaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaagaasimaha guud ee saaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland og madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedada adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websaydyada tixraaca dastuurka Soomaaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda xeer number 1/2018 ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray wasaaradda oo xil saaran qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda wasaaradda iyadoo sidoo kale ogsadaan raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxa la yidhaahdo www.level.so taasoo ay dhaawici karto qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland waxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xiriira domainka .so waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan kula internetka sida jaamacadaha shirkadaha baananka ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Soomaaliland laba waxaa la faraya mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaydyada ee imika isticmaala top domain lefelka .so-ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bisha tahay 2-toban una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cidaanay lahayn sida .com .org .net iyo wixii la mid ah markaa dhammaato muddada 30 maalmood ee qodobka labaad uu xusayo waxaa la xiri doonaa ama la xanibi doonaa websayt kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so alaam hadle waa go'aanka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiga oo mahadsan waddan kale ama mimika isticmaalaynaana ma jiro warbaahinaha qaar baa qorayay taasi wax jira maaha laakiin qorshahaas uu socdaa muddoyna qaatana laga yaaba sida ictiraaf raadinta weeyey laakiin qorsheheedu waa la dhigay hawshana waa lagu jiraa meel fiican oo maraysa maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa.